dadweynaha ku dhaqan magaalada Barbara ayaa aragtiyo kala duwan ka bixiyay qorshaha dowladda Soomaaliland ay ku doonayso in saldhig laga siiyo dowladda Imaaraadka magaalada Barbara. Wariyeena Ismaaciil ayaa faahfaahinta warkan magaaladaasi nooga soo diray. Iyadoo muddooyinka u dambeeya muran badan ka tagna madaarka magaalada Barbara ee xarunta gobolka Saaxil, ee xukuumadda Soomaaliland ee garwadeenka ka yahay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay damacsan tahay inay ka kireyso dowladda Imaaraadka Carabta, taasoo Imaaraadku doonayo inuu ka dhigo salli military, ayaa dadweynaha ku dhaqan magaalada Barbara sida fiinta uga qayliyeen in madaarka Barbara laga dhigo salli military oo ay leedahay dowladda Imaaraadka carabto. waxaana hadaladoodii ka mid ahaa waxaan leenahay madaxweyne meeshu baa si caadi ah dadka soo digaabay airport baa wad xidhay maanta waxa tii military baa sii fiidi ka deeno meel kasta barbaro sheekadeedu ma waa sidee macnaheedu madaxweyne balka hoos weeg aan waxa la leenahay marka hore airport caadi ah baa sidii ku soo digaabay inta xidhay baa leeyahay sidii military baa dhigay aanu jaamoo kula doon dhaleen madaxweyne waa inaad ka fiirsataa arrintan golaha baarlamaanka ansixiinaha ogolaana dekedii ay soo atii jaabiriga 500 inaan ku cuntay arabina finooma ay soo atii 500 inaan jaabiriga ku cuntay barka waxaanu leenahay maayarka iyo maayarka xigeenka iyo madaxda magaalada ee iska dhaadhicinaysa iyo siiraanyaba anagu gobolkaan u dhalano ma bixin horaada kadib uu iibisan guurtiyay war horaadu iibisan baarlamaanka taa tiin war waxaanu idin leenahay maalin walba barbaraba maalin walba xukuumaddan siiraanyo ee wadanka joogta 8 sano waxay kaga dhamaatay barbara kow 8 sano maalinba meel baa la iibinaya waa bal u fiirsada guurtiyay war u fiirsada oo baar xildhibaanada idiga dambeeya si aan loo dooro waayin haceebayna day la xildhibaanso waxaan kula talin lahaa Soomaaliland xukuumadda in ay ciddii iyada saldhig siisay dowladda saldhig siisay ee ku soo dhaweysa ugu deeqday uun ha ugu deeqdo waxaa la yidhi caana ninkii puliisa loo hambeeyay maanta baahi uma qabno saldhig military inu carabta siino sidaa un tu u qabsatay ciidamada afrikaanka siday u qabsadeen xabal ayuu sacuudigu inoo qabsanaya godad buu inoo gelinaya dowladuhu ku duulayo waxaan leeyahay baarlamaanka war ka fiirsada arrinkii hore haamaha iyo dekedda ayaa baaskaraysan waxaanu sheegaynaa annaga horta siduu dhalida dadku sheegayaan annaga carabinaf nooma hayso na wada anaguna saldhiga gudbimayno haddaan nahay shacabka Soomaaliland ama dhalinyarada gobolka Saaxil wixii dowladeedu noo soo waafaqdana waanu ku waafaqaynaa laakiin wixii qaldan in la iska qabto weeyaan tiq carab saleebaan telefishinka caalamiga ee Kalsan TV magaalada Barbara.